بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدنيال يا مروي ان دعيلاد ادونك ميل ولبو اد كجوغتان عودكا اد مقليسين وفاد ياسين او سي توسا لوغو دورتي مغالدا بلدوين اي خرونتا هيران هدوودي وفاد ياسين او سي توسا لوغو دورتي ملكيلها دولتا فدرالكا سومالييد مغالدا بلدوين اي غوبلكا هيران هيرشابيلي مانتي احد متهي لباتنك بيشة فبروري لبضا كن يلبي لباتنك متها إلهي من سو جارسي وربعين ساوثن ميديا كوبريشن هدين النهاي ما يدي شجنا يفاد ياسين إن لباتنك بيشة لوجود دوران دورة مجال هذا البلدويني وحي سو دول دول عوتو سياسة دا ومتدر عن شيء جرى يفاد ياسين إنه كرسي الليبان وترتمي دورة إسلام كان قدومي برلمان وقود درينيو وعرتشينا يا قد بدي سوى دقيستين wuxuu sheegay ilaa iyo 2000 shirkii arta ayaan goob joog u ahaa laakiin markii ugu horeysay xildhibaanimo aan u soo istaagay oo lii codeeyay weeye saas u yiri anaga warbaahinta Southern Media Corporation hadaan nahay mar arinta Sheikh Mukhtar Robo iyo Cali Abu Mansur madaxweynaha Mainland aan ka hadlayay waxaanu tilmaanay codku waa hospitalay I don't know waxaanu tilmaanay إن فاد ياسين إلا إيا لبضا كن إيا كودي سردون قدر أو أها إسلا مركانا إذا عد الجسيرة مركي لفوري كدبنا وري أهان أو كهو القلاي لكن نين سردون علوس أو الدولة دا قدر أو جوغة قدرنا إي شقالة أو تهي مرايكن كا أدبا وحا لياب لكو أو تلجحيم الجوغة وحي ورقات أو قرطان مرايكن كا وحي كعبانا يان فاد ياسين أدنا ساسوي تهي قدرنا وشقاله أقوين وقوة دلالي ويا أفغانستان يا طالبان ودكتين مركا أرطا حقيقة دي فاد ياسين مصاب حيمانتي إبر سديتنا اللي حملوا قدرتي وحالا يابلي وانينكي أقوه الرئيي أو حلدوانو هوي إرقديسو أي أو عضيان بل أدي وحكا دي إكران تاليل فارح بود دلي aaway hawiyo gabar ka dilay aaway wuuna laayay aaway balad weyna ma iman kara aaway laan gaab weeye aaway anaga laan dheera aaway war waxa soo dhan dadka qaaday adduunyadu way isbedeshay hadaba faad yasiin inta la doortay waa ninka score jabiyay way saacada gudahooda isku soo sawiray saacada gudahooda diyaarad bayrood ka noqday ساعد جدهوده شهادة للسي ساعد جدهوده لو جدارتي قضية محمد ديري مركب محيلا ده
واتي روبلا لغو حمن جري ناو قديجة محمد ديري وحي لا دهي لان ديريه بيش الشنات دادكي لان قابك اللوغو يري جري لان ديريه بيش الشنات فاد ياسين وي حد مركو قد بدينا يدا كده بهاد ليسا ها الله يخليك ها اي لا دهي بفهم ايسا واتين فرما جواي يانا بين لغو شاقين مركا اسكو ساودة دوب فاد problem علين واي فاد problem علين واي فاد مسوي علي so idin ma sheegin oo isku day hata amisom ayuu u sheegay wuxuu yiri airport ka laga xiliyo waxay ku dhayn amisom hadii fad yasiin iyo farmaajo ay nagu dhahan bila Soomaaliya problem la soo xir haday nagu dhahan adigaan ku soo xireynaa bay ku dhahan ku dhahay waxaan idin sheegnay problem in uu rabo inuu boobo kursiga reer faqay ee uu rabo inuu u boobo islaanta la yiraado Khadija al-Makhzoomi oo qabo ninka saacadka Cabdikariin Hussein guuleed ma soo baxday ma soo bixin reer xamarka iyagoo habaartamaayo ma aragnay maanta aniga is xusuusin basan ka hadla wax kale ma sheegay is xusuusin war maxaan warbaahinta idii sheegaynay waaya Raysal Wasaare Roble nafsadiisu markuu yaabay islaantiisii xil dhibaanimo ma u doonaya is xusuusin Raysal Wasaare Roble ma celin karo Fad Yasiin waa real bagamundo sida uu sheegay waare Raysal Wasaare uu tabar ma haysid ayuu dhahay ma soo baxday mase ma soo bixin annagu waxaan dhahayseen eelaydan wareersan siyaasad wax kama oga kitaabka adiga kuu qoray siyaasad inaa ka hadashid oo eelayda boqortooyada ah oo weligeed siyaasad hoggaamin jirtay aana ka hadli karin maxay tahay been baa lagu soo akhriyay marka aabayaashaada been kuu soo akhriyay inaan xafiisyada ku dhex jirno wixii jira aan sheegi karno waad ogaatay way ninka la yiraahdo ciid oo wasiir ah iyo asad diyaano oo general ah maanta jamaal gurigiisii ma ugu tageen iyagoo raali garayn u wada tacsiyadayn u wada oo ku dhahaya cuqaashii shalay fadxu qayr meel u dhow bambada lagula xasuuqay meheraddii ayaan ma arkaysaa tacsiyad ka wadna taa macnaheedu waa maxay iyadoo Saciid Cabdullaahi Dani uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso ama Badar Qaasim dagaal adagna uu kala dhaxeeyo kursiga hob 169 uu doonayo in Jamaal uu reebo ma garab taagan yihiin waaya magaalada Baladweyne qoraal aan ku soo sameeyey qarax ayaa ka dhacay warkaasi hubanti baan u baahannahay aadan kala dire oo xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku dhintay ama ku dhaawacmay nolol iyo geeri annaga intaasaan ognay laakiin hadda waxaan ogaanay 20 talaabo meel ay u jirto qaraxa meeshu ka dhacayay magaalada Baladweyne shalay ya si doorashadan Fad Yasiin loo khalkhal geliyay ahayd 20 talaabo meel ay u jirto qaraxaasi ayay warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda u joogay bartaasay taagnay meesha dad mas'uuliyiinana waxay ku noqdeen laakiin waxaa xusid mudana aadan kala diray oo xildhibaan ah Hirshabeelle ka tirsan oo u dhashay Gaaljacel hadda ma ogi hadda in la idin faafayay laakiin waa faafahinaya sida ay wax ugu dhaceen oo warbixinta ay nagu soo gaadhay in xaniyaha uu ka go'ay in ma arkaysee macnihii afka uu kala tufay ilkaha qayb ay dhinac u go'day waa ka xumaa inuu sidaa noqdo qof bini aadana in ma arkaysee macnihii isagoo dhan isagoo garaabo ah in xamar loola soo cararay annaga warbixinta sidaasaan ku helnay aadan kala dire haddii aan u noqono waa ninkii hadda ka hor degmada daafeed ama walloweyn intuu yimaaday dhahaayay weeye 700 oo ciidan aan keensaday shabeellada hoosaan ka goynaynaa yaa akhbari weyne ilaa iyo leego ilaa iyo buur hakaba sokodeeda ilaa iyo buur haybe ilaa iyo afgooye balad al-amin waxaan ka dhigaynaa gobol kale oo iska leeyihiin dad aan meelan ahayn waatii dagaal weyn uu ka dhacay walloweyn si kastoo hiiraan iyo gurmad uga yimaado fooda la isdaray nimankii shanta caleemood ee meelan geesiyaasha buumayaasha gaagaabna ay baasuuka taariikhda darandoori ay u rideen soomaaliya ma jiro qabiil ama gobol ilaa hadda baasuuka darandoori u riday waxaa laga helay reer
ولا وين بقى لقى هرك مركز ساعة أوجد معني وربحنتا قرا حاسين السداس وهدد مسؤولين كلنا وحيكون نقدين شعبنا ولا شيء جاية لكن هذا كلا بدر السداس يوحوا جارين وعربا مركز إن أنكسر الديريو وسير كي بترولك وحيلو هشيس بان قلني هشيس أيانو قلني هشيس كاسي تدوين مليون أو دولار بوكو كعايي كاليجي تاليس محمد عبد الله فرماد مريحان أيا إلوغا هادانا إساقا يقوب بوضي يولي قضب كاسي وعارنا إنا إسدلتاك آنكو سمينو هشيسو سيديا لغو قلا أديك هشيسو سيديا لغو قلا هشيس كما قد بصيرات با هشيس دولدات أو شدالة مسوح الأوجي هاي وهي هاي وعارنا هارت هشيس كسيدا لغو قلا إنا فيرينو كو نقول كهشيس كا وإن لو جاء وسارة أريمه الدبده إسكاشجع عالمي جاء لبو حير إلى ليها جود إن معني لو جود بيو إسلامك أنا لو أفجيو دستورك يا حيرك فدرالك الصومالية أفر إصدق قلها وسيرة وإن الشريعة هشيس كمرك للجلاي أي أقول آدم هشيس هشيس مسيري يا مركو ياي أو قيرات كدلك قلها وسيرة وإنه جاية شدوك عليه وسيرك أريمه الدبده أم وسارة أريمه الدبده وإن لمرسيا هذا ما فهم يسا أنت أصلا المركة تكسيان لمر أفر رئيس الوساره وإنه مركة يسا يسون أمره مركة يسكدب مدح وينها وإن أقلان شاء الله قحيستا سؤال عن سوي دين المركة وسير كان وحو يره هشيس عن قلني هشيس ملا قلي ما حما هشيس كمركة اللي قلاي بروسايس كان ملا مرسيي إلين شدال لقدايو قد بصيرو وسير كلجيسي انتو نك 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 وحسيو سيدال العقل ما قادن كرو معني أنو جاهلين منينا عقل جان إلو قد دل ديلمان دولة نمدا نوان نقانا بروسايس كدولة نوان نقانا شعب مرير هبابين وما بهن أنو معني مرقية معلول نفس الدولة نوكا لحق سورينا وعارنا أديك وسيرة وشيس مساقة شي بترولو محا عدين وهيسا وسيرك أريمه الدبده ما مريسي بروسايسك بروسايسكي أتكر كريسي ست دولة مليون لغو قاطي أشياء جيسي هدانا روبلا كسوا أفوفين روبلي أو تبروي هدانا كسوا أفوفين هدا كورام كوشا يا مرك روبلي وحو دونيا حلقة كالجوركا إنو هشيس قالو هشيس كاسي نقالة أو كقاطو مركا يسكدب مركا الدولة داني أي نعضو فرماجة لغو للي أيو سيدي كنا عضي شيخ شريف شيخ أحمد انتي قليين بدي مركز كده بالله هذا الشيخ شريف إساقا مدحوينة كاها هشيس كاس مسيري إساقا قلي دلك إساقا قطر قليي إلا هدو ويدبتا عقنتاي يا قليي عمر عبد الرشيد علي شرماركي مهش هذا موفالة معنا يا موقت عمر عبد الرشيد وأبيس مدحوينة اها مجارتين كوي عقل بديين انتو قليي العقتين او قاطي ايدنا وحو دوشة أساري شيخ شريف شيخ أحمد the same مركز أنا هذا كور لايف وحاني دي كوشاكي حلي يدك لقورك والاس قادا نمن كان وحدة عاية هشيس انتي سوق قلان او مسيريا او بطلي او بطرولي او دكدالي انتي قلان بيها دودي فرماجة ايوكو سريبان ايان that's why فرماجو انتانو من دايت كيسي انو دعين وراقة او بارلمان كديار صدي او مركة او من دايت كيسي او دعوه سي او سحيح او تصالحان هشيس لما قلي كرو مركة روبلي وسيرك عريمات دي بد كيية ناكتي بلقت لحي اي ايماني سي مقالة مقدشو ما كيسا أسود دكتة ورقد وصوص على مالتي كوريس وح وسير يا وسير كوبان هشيس مجالي كرو إلا إيو دولة عصب اعتماد مانديت حيثتا وجدد محايا هاي حلق الشيخ شريف قد كالقلي ما كاسو كروا كالقورك وسيرك أما الرئيس الوسارها هشيس وسجلي العقبو قادن شركاتها توقد هدودي نكا مدحوينا دالك كاء واللوغو سريبا مركا أورنع كدبا لوغو ايدينا تي شيخ شريف قبسطي أوكالي isoo ka xararay marka kaliye taliska mareexan ee maxamed abdullahi farmaajo waraaqo badan buu sii diyaarsaday la talyaal ma ay maxawri inta mandate kaanu dhicin baarlamanka ayuu ka sii diyaarsaday inaan heshiis masiri aan la gali karin hadii 8 February la gaaro kadib ilaa ay dawlad cusub ay timaado muxuu sameeyay marka heshiis parliamentary ah warqad parliamentary ah ayuu diyaarsaday warqad walba heshiis walba la isdhiig karo dalka waa lagu dhici kara ama isaga qatar lagu gelin kara oo si diyaarsaday miiska hoostiisa ugu jirtaa markaas
markii macnihi wixii laga baqay markay soo muuqdaan ama ra'iisul wasaare ama wasiir hebel ama wasiir warqadii la soo baxaya tik heer madaxweyne baarlamaanka ansixiyay tik haddaan feermaynay heshiis lama geli karo waa tan gacmaha uu ka xiray marka ani su'aalaan rabaa soomaalidu waxaan rabnaa xaqi inay u noolaato haddii wasiirka batroolka aan la soo afuufin ya oo rooble oo taagan ubaxay naftaydaay eed kama dawoobo oradkana ma daayo iriddana ma gaaro oon kama qaboobo haddii xaaladiisu rooble sidaasi aanu ahayn ama aanay ahayn uusan maalinba dhinac uusan kasoo afuufaynin oo la leeyahay guddigii ayaa beejkooda lala wareegay alcadaale geli ka saar haddii mooryaanimo iyo isbaaro aanay ku dhisnayn waxaan rabaa wasiirkan heshiiska uu galay hadduu heshiis galaayo de isagu waa wasiir keligiisii shidaal keligiis heshiis lama geli karo waa inuu brosais soo mariyaa brosaiskii uu soo karkariyey in uu soo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda in uu soo marsiiyey golaha wasiirada ra'iisul wasaaraha oo fadhiya hana tuso farmaajo warqadiisa saxiixa hana tuso marka intaasoo brosais haddaan la soo marsiinin dulmi waay marka ilaahay baana dilaaye dulmi weeye garta allay taqaanaa macnihi anigaas hadda waan dhihi karaa haddii maanta wasiir la ii magacaabo anoo wasiirka dekedaha ah berbere iyo boosaaso iyo baraawo iyo kismaayo eelmacaan iyo boondheere waa dhiibay heshiisaan soo galay madaxweynahana 10 million buu qaatay wuu ila ogaa waan dhihi karaa laakiin heshiiska marka la galaayo war meesha muufa saliid macsaro lagu majiiranaayo maahan hadda ma fahmaysaa muufada xataa marka la dubayo brosais ay u baahan tahay mise waa isku diidanna muufada marka la dubayo cajiin baa la sameeyaa makiinad baa la geeyaa way soo cajiimisaa markaasi kadib waa la qamiiriyaa waxbaa lagu daraa liibata iyo markaas kadib tinaar baa la geeyaa qof baa ka shaqeeya farsamo yaqaana markaasaa tinaarka inta dab lagu shida la geliyaa marka la dubo kadib cuntadeeda markaas kadibaa macnihii la goosgoostaa saxan waa inaad diyaarsataa waa inaad macsaro diyaarsataa waa inaad maraq haddaa heli kartaa adya la isku jarjaraa macnihii xataa muufada brosais ay u baahan tahay iska samey maahan dhoocishii hooyadeed aanay kusoo barin muufa samaynta guriga hadhowdii ninkeedu uu ku muufa la'aya marka saa awgeed haddii muufaba ay brosais u baahan tahay maxaad mooddaa dowlad dhan ya macnihii shidaal waa kheyraad ma guuraan ah heshiis lala galaayo ma qofa intuu qol isku soo xiro saxiixi kara ma jirto qodobkaasi waa fahamteen marka dulmiga ma wanaagsana wasiirka waxa ay la mid noqonaysaa nin hadda ay dhahaan xiis aan u malaynaayo miyaa daraad midaa hadlaayay ninkii idaacadda b b c da iyo v o eda midday tahay ma og intuu ka hadlay uu yidhi garbahaaray doorashada iyo gado loo joojin maayo ha guddoomiyaha baarlamaanka waa la dooran doorashada way soconaysaa haddana markii dambe isagaa telefishinka iskeenay yaa keen dhahay nimankiiaa canaantay waxay ku dheheen adiga afayeenleyba ahayde wixii aan kuusoo gudbinay 15-keenna sheeg xildhibaankaasaa soo baxay xildhibaankaasaa macnihii soo bixi doona shaacintaasaad ku shaqalahayde adiga maxaa kuu geeyay doorashaa loo yidhi yaa adiga kuu dirsaday ma annagaa kuu idminay ma annagaa kuu dhibnay afayeenaad ahayd markaasaa wuxuu yidhi anigu waa la ihandaday macnihii iga raalli ahaada kursiga ma arkaysa macnihi haiga ridina aniga waa la ihandaduy rooble iyo habargidir ay handaday walaalayaal sidii ciraada kahor loo handaday oo kale raalligaraynaan dhiibaya ilaahay baan idinku dhaarinaya idaacadda la iska arkay cabdiqaasim salaad xasan uu leeyahay reerxamarka loo dhiibay oo la yidhahdo universal ma soo fariistay oo ma yidhi ha layga raalli ahaado qaladaan galay mise beenaan sheegayna safiina ha safiina doonaan u naqaana ha sidii doontu u ceeriyey isaga keligiisii intay rooble iyo ku shubteen waxay dhahen idaacadda tag garbaaray waa laga boodaa dhe waa isla tabtii axmed madoobe kuwii kenya uu ku xidhay xildhibaanada uu rabay inuu ku banjariyo doorashada si rooble uu ku kol dheeraysto waayo haddii guddoomiye baarlamaan la doorto roobla soo baxay roble macnihi haddii guddoomiye baarlamaan lasoo doorto farmaajona uu dhaca roblena uu dhaca marka in dood la geliyo doorashada soomaaliya nafsadeeda haddana haddii shalay afgembi uu soo roobi waayey haddii wasiiro la magacaabay goobe iyo meel lagu tuuray hadday shaqayn weyday haddana doorashadii nafsadeeda in dood la geliyo xildhibaano maqan baa guddoomiye baarlamaan la doortay waxa kama jiraan qorshahasaasuu ahaa waayahay haddaba su'aalaan ku weydiinaya ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble bashiir goobe oo sidaa u difaacayay xataa xildhibaan ma ka dhigay
سو كما ديغي وينين بشير قوبي فادي ياسين أمي صوم حتى هو أتغي إنو عليو الدمعي أرمو عليي مايا مركا ميشا وحاوي شبالا إكوري مردو سيوي التحياتكو كدو سي وحو التبرحا يمالي أنا ورك رونتان كشيغينا هذا مفهم إيسا فادي ياسين كي للاها والغيبة يانا ما أنتي روب لإساقو إنديس شانتا أي تاي مصابحي فادي ياسين أنيغا أرحن إيما هايو هدان أهي ميلان معارض كوبالان كوهي نينك مدحوين مختار روبو علي أبو منصور هنجباد دا نحمرت إلاي حد وقف دوانوا كيس كاسي واقوني مركرون تلوه حدلو لكن وحان ديدينا إن عدالت دا لقال إحدادنا فاجر بقى دي عدالت دا ورن دالا شاقا معني رئيس الوساري روبلي وضعان دولد نماء هاي بوددك اللي آدي إسبارة كوديسان إلاي ما كو دارشي رئيس الوساري دما وحكا لإنتو كصبحو مجارتين بادي واي إساقي هبر قدير تيسي يا أو معني كراستي بادي واي أبقال كراستي هبر قدير بادي واي كراستي هبر قدير تكالا قده هذا بادي واي عينات كراستي ديق الإمريف لبادي واي وقوي نمان كاد ديريت إيو رير حمر بنادري حتى جرير وينة بادي واي إلا وسير قاشان ديق إيغا واي مكاني بار أولو واكا بلدوين يجوغان هبل قاسين معني إن إنتاسو كراس هدير لبوبي واي dadkii ilaaha jooga dhahayay kaliya in ay habar gidir iyo roobla ay baadaan ay kuraastooda ku siicsiicaan edab darro iyo dulmi dulmi la kor saaray maya qofka iska ka celin kara marka idinku sharci qaabaad waay qofkii sanka xabada idinka gelinaya waa xishmaynaysan qofkii walaalow ku dhahayo oo ku ixtiraamay ku weynaynaayana waa la boobaya nimankii reer xamarka ahaa laptopkii xataa way soo qaateen gudoomiyo uu isaxilay ha laptop kama taqaana sirti dhameyd ee xalinta khilaafaadka iyo fiid ee banaadiriga ninka isaxilay ee laptopka weyn watay sirti meesha ay ku jirtaa problem intuu wareeray gudi aan dhisay uu yiri wax isku walaaqay hadda ma fahmaysaa oo dacar doontiisu ay baxa dagtay naw hadda aan kula hadlay sirti way maqantahay ninkii reer banaadiriga hadda ma la dila ogaada shala waxaan ku sheegay faadi yasiin xataa duu si kale yeeli way roobla inuu dilo isku day doona qarax ma ka dhacay baladweyn hadda okay ninka banaadiriga sirtu haya computer ka sirti oo dhana ku jirta hadii ninkaasi la dilo roobla dilay ogaada ninkaasi is azilay hadii la dilo habar gidir in roobla ayaa lagu tabi doona ogaada adalkeena naado waa waxa loo dili doonaa sirtaasi keen oo fiirsada haddu isadkeeyo ay noqoto ninkaasi rooble iyo waxaa dilaya iyo habar gidir warkeena naadamaya waaya reer xamarkii cabdikariin xuseen guuleed oo sacda islaantiisii khadiija almakhzuumi oo taqaanaan oo bakistaan laga soo kaxeeyey ayaa kursi looga baadi rabaa reer faqay intay khamiisi soo qaateen ayaa xataa ay habaartameen waxay dheen ilaahay musiibaha ku gurido عبد الكريم أول وضناها لها روب لنا إلهي يكو أديك معنيها برقدر أن بوبيس إن كارا كنا على كوان صدن سنة قبلنا كف سنين قرينا دعاين معني وين بادعين ما أنت نكرسجانيا أي أصل دكتين آمين لا وضنا الروب آمين أنا ما دعاي يا دعاي ده وحنا سمينا يا ما أرين تان أنت يسوب بحنا اسم سي أهان واسين شجنة روب لكرسي بنادر shalay wuxuu leeyahay daacada doorashadii u qabsanaysan ah ana idin wardiina waa beenti raruqoygu wuxuu la dawacooyinkii dhurwaay waraabiyashan idin kicla waa beenti war waa beenti war waa beenti maanta uu ku kala fireeyay haduu dhurwaagu xaakim noqdo waraabo xaq uu helay waa maxay marka hadii macni dhurwaa xaq xaakim uu noqdo ariga xaq uu helay waa maxay in la cuno waa banaadiri marka ilaaha jooga say u lahaayeen ilaaha jooga xataa waa lagu dayn waayay war gabara idin siinay naga xishooda gabartaan yaa qabtaan walaaliyaalow kursigeena noo dhaafa gabadhiini iyo adinkaba sariirta la idin saaraa la yidhi cad guddiyaa loo samaystay waa dulmi dulmi la kor saaray marka noocaasi annaga madaxweyne u dooran mayno ma ku aaminayna dalka soomaaliya baddii shalay iyagaa gatay cabdirbuubaa intuu baddii saxiixay kursi wasiirnimo uu dhaafsaday baa haddana markii baddii lasoo celiyey xafladuu qabsaday bal adiga ka sheekee burburkan hadda waxaan aragnay sabaan aakhirka nabiga siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam macnihi reer baadiyaha guri bay ku faanaan xishoodkii tagaaya hadda gabar baa la aroosi gabadhii arooskeeda iyadaa ka niikinaysa
waadi hore xataa malxiiska aragtidiisi iyo malxiisadda lagu diimi jiray gabadhiyaaba arooskeeda ka boodaysaba iskay kkku kareem ismar iyadaa leh ma iyadaa kareem loo mariyaa mise iyadaa kareem dadka u marinaysa la yaabka jiray ka mid tahay waxaan ula jeedaa marka ya layaabka jira layaabka jira dhurwe hadduu xaakim noqdo ari xaqiisa in la cuno wa lama aamini karo wa walaalayaal is-xusuusin ayaan usoo galnay 8-dii bishii Oktoobar 2020-ka 8-dii bishii Oktoobar ama bishii tobnaad 2020-ka maanta maxaa la joogaa 20-kii bishii Febraayo 2020-ka ayuu Ilaahay cimrigeena uu soo gaarsiiyey qaar way dhinteen qaar way dhasheen waqtigaasi 2020-ka 8-dii Oktoobar inta u dhaxaysa haddaba 8-dii bishii tobnaad 2020-ka haddaanahay warbaahinta SMC ayaa warbixin soo diyaarinay warbixintaasi waxaanu ku sheegnay inta xildhibaanada ee qowmiyadda Mainland aana soo laaban doonin anigaasi kula hadlayaan akhriyey oo ay i wakiishaan warbaahinta waxaan akhriyey inta xildhibaan ee soo noqon doonta iyo inta aan soo noqon doonin baan sheegnay haddaanahay SMC bahda warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya warbixinta aan sheegnay markaasi doorashadii hadday taagan tahay wax way ka soo noqdeen oo yar laakiin majority-ga sidii aan u sheegnay noqdeen waxaan ku dhahay doodaa dhici doona sida kursiga Mursal oo kale wuu ligliganayaa inuu helana waa laga yaabaa inuusan helina waa laga yaabaa laakiin inuu helay u badan tahay sida kursiga sareeda oo kale sida qorshaha Villa Soomaaliya markaas ahaa inuusan soo noqon hadda markii dambana markii la doortay kursigeeda doodaa la geliyey iyaduna mise waa isku diidanna ya marka sida aan warbixinta u sheegnay waxaan rabnaa maantay inaan mar kale idin dhegaysiino 8 daqiiqadood in aad dhegiinana amaahisaan firiya markaas waxaan sheegnay war digli iyo miriflow xildhibaanadiinaasi markaasi waxaan ugu yeeri jirnay albakrullaahi war waxaan dhahnay nimayow gobolkiina u hadla nimayow safaaradaha idinka maqan hadla awood qaybsiga u hadla saraakiishiinnii ciidamadiinnii iyo dablayaashiinnii dallacaadaha hawiye daarood keliya ay qaybsadaan nimayow baashaan waa 4.5 waxbaa la isku darsaday xisaabta waa in ay sumini dheeri iyo saa'id kala raaca aysan ahaanin nimayow dadkiina u dooda war wadaadkiin wadaadkan maskiinka ah hogaamiyihiina daacadda ah dulmiga u afduuban haddii hal mar aad dhawaaqdaan ma xidhnaanaye adinkaa ku fadhiya oo haddii ma arkayse macnihii haddii aad ka aamustaan waad soo laabanaysaan baad isleedihiine xisaab qaldan baad isku dhufsateene war nimayow Sheekh Mukhtaar Roobow walaalkiina u hadla adinka ayaa xasaanadahayo shacabkii matalaya haddaad diidaan badankiin ma soo noqon doontaan ayaan annaga warbixinteena ku sheegnay waxaan rabnaa si aad noogu markaati noqotaan 8 daqiiqo oo qura haddii nafta idinku jirto intaan idinka daaraynaa bal magacyada dhegaysta 8-dii bishii Oktoobar 2020-ka sida aan u sheegnay in ay hadda xildhibaanadu ku socdaan ee Mainland oo badankood aanay soo noqonaynin iyo in kale halkaa waxaa ka ogaan doontaa taytahay warbaahinta SMC bal soo dhowow ma arkayse raalli noqo dhagaagna amaaso soo dhawaada warbaahinta Southern Media Cooperation isbeddelka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mainland kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin xog aynu ka helnay ilo si aad u kusoo dhow hogaamiyaha tiimka reedow reedow mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lantagareen ayaa inoo sheegay in inta badan xildhibaanada golaha shacabka ku matala beelaha Mainland aysan soo noqon doonin xogtan ayaa mid u dul istaagtay xildhibaanada iyagoo inoo sheegay midka soo noqonaya iyo midka aan soo noqon doonin iyo weliba dadka qaabkii kuwa lagu bedeli doono dhowaan ayay ahayd kolkii Cabdicasiis Xasan Maxamed labta gareen uu la qaatay xildhibaanada kulan ee ka soo jeeda deegaanada Mainland isagoo u sheegay in dadka qaarkii aysan xaq u lahayn
inay kursiga ku fadhiyaan, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay jireen dad kursiga u soo halgamay isla markaana mudan inay xildhibaan noqdaan. Xogtan ayaa waxa ay inoo xaqiijisay in dhammaan xildhibaanadii gacansaar kala lahaa Shariif Xasan Sheikh Aadan Shariif Kariiris aysan soo noqon doonin. Waxaa kaloo ay hoosta ka xariiqday in kuwii xisbiyada mucaaridka ka tirsanaa iyana aysan soo noqon doonin. Haddaba aan mid mid u dul istaagno, yaa soo noqon doona, yaase soo noqon doonin? Aynu ku horeyno: kow, xildhibaan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ma soo noqonayo, waxaana la filayaa in uu wax ka raadsado dhanka iyo aqalka sare. Nambar labo, xildhibaan Fuusiye Maxamed Sheekh waa ay soo noqonaysaa. Saddex, xildhibaan Ibraahim Yarow Isaaq ma soo noqonayo. Nambar afar, xildhibaan Daahir Cabdi Cabdallah wuu soo noqonayaa. Nambar shan, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah ma soo noqon doono. Nambar lix, xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif wuu soo noqonayaa. Toddobo, xildhibaan Cabduqaadir Shariif Xasan ma soo noqonayo. Siddeed, xildhibaan Doctor Maxamed Axmed lama xaqiijin karo in uu soo noqonayo. In kale, sagaal, xildhibaan Samdeere Maxamed Iftiin ma soo noqonayo. Toban, xildhibaan Cali Cabdi Samaan ma soo noqonayo. Koob iyo toban, xildhibaan Yacquub Cali Maxamed ma soo noqonayo, waxaana booskiisii lagu bedeli doonaa Aamino Mursal oo ah la taliyaha dhinaca haweenka lafta gareen. Laba iyo toban, xildhibaan Raabico Sheekh Nuurow ma soo noqonayso. Saddex iyo toban, xildhibaan Samra Ibraahim Cumar way soo noqonaysaa. Afar iyo toban, xildhibaan Maxamed Cumar Mursal ma soo noqonayo. Shan iyo toban, xildhibaan Aadan Ibraahim Naayow ma soo noqonayo. Lix iyo toban, xildhibaan Xasan Xaaji Cali ma soo noqonayo. Toddoba iyo toban, xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal ma soo noqonayo. Siddeed iyo toban, xildhibaan Cali Aadan Xuseen wuu soo noqonayaa. Sagaal iyo toban, xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ma soo noqonayo. Ko labaatan, xildhibaan Sheekh Shaacir Macalin Yaxye ma soo noqonayo. Koob iyo labaatan, xildhibaan Khaliif Cabdullaahi Dhure ma soo noqonayo. Laba iyo labaatan, xildhibaan Xasan Cabdullaahi Cabdi waa uu soo noqonayaa. Saddex iyo labaatan, xildhibaan Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muuday ma soo noqonayo. Afar iyo labaatan, xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ma soo noqonayo, balse wuxuu ku jiifaa ballanqaad uu Cabdicasiis lafta gareen uu u ballan qaaday inuu ergadiisa isaga Muqdisho kasoo kaxaysan doono, dibna uu ugu soo laaban doono kursigiisa. Waase ballanqaad wax kama jiraan ah. Shan iyo labaatan, xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo inta badan u dooda dadka dhibaataysan ee Maryland ayaa isna la filayaa inuusan dib u soo laaban doonin. Lix iyo labaatan, xildhibaan Macalin Aadan Cadow ma soo noqonayo. Toddoba iyo labaatan, xildhibaan Hani Maxamed Aadan ma soo noqonayso. Beel ahaan, beeshan saddexda kursi ay ku leedahay golaha shacabka ayaa la filayaa in aysan soo noqon doonin. Siddeed iyo labaatan, xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw ma soo noqonayo. Sagaal iyo labaatan, xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Aadan ma soo noqonayo. Soddon, xildhibaan Maxamed Isaaq Afaraale oo haatan ku xanuunsanaya dalka Turkiga asna waxay u badan tahay inuusan siyaasadda dib ugu soo noqon doonin. Koob iyo soddon, xildhibaan Isgoowe Deerow Isaaq ma soo noqonayo. Soddon iyo laba, xildhibaan Professor Saalim Caliyow Ibrow waa uu soo noqonayaa. Soddon iyo saddex, xildhibaan Axmed Cumar Islow waa uu soo noqonayaa. Afar iyo soddon, xildhibaan Nuur Siidow Baa Xasan ma soo noqonayo. Soddon iyo shan, xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali ma soo noqonayo. Soddon iyo lix, xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud wuu soo noqonayaa. Soddon iyo toddoba, xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed lama caddayn karo inuu soo noqonayo. In kale walow ay ku furan yihiin hirar badan, balse u badi inuu soo noqon doono. Soddon iyo siddeed, xildhibaan Nadiifo Aadan Isaaq ma soo noqonayso. Sagaal iyo soddon, xildhibaan Xamse Siciid Xamse wuu soo noqonayaa. Afartan,
Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Cali Geney ma soo noqonayo 41 Xildhibaan Jawaahir Cadaawe ma soo noqonayso 42 Xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali ma soo noqonayo 43 Xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshir ma soo noqonayo 44 Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ma soo noqonayo kursigana waxaa laga yaabaa in uu wiilkiisii ku bedelo asna uu ka fariisto siyaasadda oo dhan 45 Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdullaahi ma soo noqonayo 46 Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ma soo noqonayo waxaa la rabaa in lagu bedelo shaqsi ka socda xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabo Zabdow 47 Xildhibaan Aamino Sheekh Cusmaan ma soo noqonayso 48 Xildhibaan Safiya Xasan Nuur ma soo noqonayso 49 Xildhibaan Cali Afgooye ma soo noqonayo 50 Xildhibaan Aamina Xasan Cali ma soo noqonayso 51 Xildhibaan Siciid Cali Cabduqaadir ma soo noqonayso ma soo noqonayo 52 Xildhibaan Shariif Sheekuna ma soo noqonayo 53 Xildhibaan Maryan Macallin ma soo noqonayso 54 Xildhibaan Maxamed Nuurani Bakar ma soo noqonayo 55 Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur ma soo noqonayo 56 Xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen Xasan Qoryooli ma soo noqonayo 57 Xildhibaan Maxamuud Maxamed Dowlo ma soo noqonayo 58 Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle ma soo noqonayso 59 Xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ma soo noqonayso waxaana lagu bedeli doonaa walaalkeed 60 Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey ma soo noqonayo 61 Xildhibaan Doktor Iimaan Cabdullaahi Cali ma soo noqonayo waxaana lagu bedeli doonaa la taliyaha lafta garan Aadan Sorosor booskiisii 62 Xildhibaan Deeqo Xuseen Xasan ma soo noqonayso 63 Xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh ma soo noqonayo 64 Xildhibaan Xasan Macallin Xuseen lama caddayn karo maadaama uu isrogrog badan yahay una badi in uu soo noqon doono 65 Xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax ma soo noqonayo 66 Xildhibaan Cusmaan Xaaji ma soo noqonayo isbeddelka la filayo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sirta inaga soo gaadhay Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo ee Mailand halkaas ayaanu ku soo koobi doonaa waxaana inagala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation waayahay walaalayaal 8 bishii Oktoobar 2020 ayaan warbixintan soo dhignay xildhibaanada soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin sirta aan helnay Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhabo inta aan ku dhufanay waxaa soo noqday sida aan sheegnay noqotay mursal qorshaha wuxuu ahaa inuusan soo noqonin guddoomiyaha baarlamaanka laakiin doodaha dhacay ballanqaadyo waa tan hadda aan sheegayno marka aan ku sheegayno Aadan Sorosor inuu soo bixi doono sareedo iyaduna inay soo baxdo qorshuhu ma ahayn laakiin markii dambe ayaa loo ogolaaday waana ogtihiin sareedo kursigeeda inuu dood galay kan Jawaari iyo kan sareedo ma laysla xiray hal mar dood ma la geliyey koo waxaan ku bilaabnay Jawaari ma soo bixi doono Dalxa ma soo bixi doono Muuday Cabdiweli Muuday ma soo bixi doono 2020 hadda beejkaygu saaray warbixintaas 8 Oktoobar 2020 ayaan soo dhignay meeqa bilooda ka soo wareegatay Cabdiweli Muuday ma soo noqon doonaan dhahnay Xaniifa Xaabsade ma soo noqon doonto walaalkeedaa lagu bedeli doonaa walaalayaal walaalkeed ma lagu bedelay mise laguma bedelay now doorashada hadday socotaa xaniifa walaalkeed ma lagu bedelay mise beenaan sheegayno waa 8 Oktoobar 2020 doorasho ma dhoweyn waaya waxaanu sheegnay in Yacquub uusan soo noqon doonin Aamina Mursal in lagu bedeli doono oo la taliyo u ah lafta gareen Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil professorkaasi in uusan soo noqon doonin laakiin wuuba geeriyooday qorshaha markaasi waxaa ku jiray in wiilkiisa kursiga loogu bedelo sareeda sida ay kusoo noqotay kuma jirin laakiin iyadii Jawaari in la tuuraa la rabay waa tii kursigooda dood la geliyey Jawaarina waa la laalay sareedana ma arkay sidii ku shaqeeyey qalqiilay gashay senator Xuseen Sheekh Maxamuud ma soo noqonayaan idaa dhahnay Ilyaas ma soo noqonay
فوسيو شيخ عبد الله ويسون نقونيسا فوسيو ويسون نقونيسا يعني دنده وسير كوري التمرت يا مهوينك ويسون لابن دونتا مركا بروفيسور دلحا والله عوني دونا يا كل هاي ويا حفيزك مدح وينها قف كشقية أيام اللود يا رينا مركز هذا قف كان الله صار هدير لكن مصون نقونايو وحنو شاقنا أكتوبر سديد دي أكتوبر اللي بدا كوني لبعتنك وربحين تهدار ربتيت الدام بينك شيقينو كل نقو وحكو صار آذن مدوبي وحنو شاقنا آذن مدوبي مصون نقونايو لكن وصون نقضي سوك صون نقضي هي لفتا قرير مركو حمر إيماناي شيخ شريف مركو بيد بتجاي يوكا إرجينا إنتاس جلباه يقر معني إرجى شيخ شريف وقدر صليحته قدومية برلمان سوسمته وجاي نين كان كلي هلا يقدره وجه جيجي هلا احترامه شيخ شريف توق مدي مقدشو أو بقربور مدو مركو حمرها بين ما وقول له منعي شيخ شريف يا لفتا قرن هذا المذوبة تأسيد على سوقها لي قيل قيل يا الله لكن قرشا مركاسي كمجرين إنه صار نقد مسبينا شيء جينا سيدا آن وربحين تقول شاقني إنا نحق قال إلهي نقد جاي عدين ما يدين تاي مركا وحاق إيش شاك تامركا إمي سبلاد باكا سوري قتاي سيدي دي أكتوبر لبدا كون إيا لباعتنك حدا وحال لجوغا لباعتنك فبروري لبدا كون إيا لباعتنك إلا جوغا إمي ساكا سوري قتاي سوماليا يحسابتي إذيكا يقاني نو شاقا دي حاج علي نما إدهان وحان دهنا يكورسي جيسي إنو صون نقضة أبادي ما دامك موجودة بدن أيو كفر نايين ولا وين أقول شيء حاجة علي مصون نقضة مس مصون نقضة هذا دوضة بدن أيو كفر ناي لكن إنه نقضة أصو بدي عندنا أنا ناي كان أنكلا عدينا كرسي كان مكلا عدى إنه صون نقضة دون إنكلا أيضا دايو يوم مصون نقضة أنا أقول هاي مصون نقضة جو مصون نقضة أنا أقول هاي عدولي مودي مصون نقضة دون بروفيسور دلحة مصون نقضة دون ماركيسي ور إبراهيم يرو مصون نقض دانو مريم معلل مصون نقض دانتو كل واحد شيء جينا أن الضباط من لقبتي هذا سرنسور حل دبام بون نقض دانا نيك هذا كفر ديمك عيسى شيء جينا مركزي سرنسور بلقو بدل دانا الله تليه والله افتكرين ما يبي شجنا أفرال مركزه حنو سر تركي جوجر عرب كا نجي لط مختار روبو نبي أرجع يعني ولا الكيسة أميرة نيك اللي يرادو أفرال هذا ما فهمي سأ وقولوا مختار إن الحرارة للدلو لكن عرب كيا دقيها سياسة دي إنه سنكون صار نقطة أوب بلنتاي أفرال هذا ما صار نقطة بكرس سيا بتيسي أيستا عرب كيا معني وحول لك هذا موي الله عافية لكن ظلمي وسمي نفس ديس ولي قدرت كلام ظلمي مرك وربعين تاسي وحياة هيد وحن يدي شيء جيني هنا يرون نقطين أو أنجح حقيقة أنك هليني أو معني قف شعيل يكرسي شعيل أمر نقال الدون هذا الكلام أوسن كوسن تنين marka intaasii wixii si dheer wasiirka gaashaan dhiga waran wasiirka gaashaan dhiga 50-50 way laakin baaqan diraya way soo xusuusay waxaan leeyahay lafta gareenow hadii alhaa alayahay adiga iyo kuwa meesha idin la jooga abdu qadir nuur jaamac umada u baahan waa geesi digil iyo mirifle ah wax qabadkiisan garanayna dhalinyarada ayuu tusaale u yahay hamiga kala siyaasada mustaqbalka gaashaan la saaray abdu qadir nuur jaamac نيو واح كلا يسقبانني حتى معني إن ده نور كذا ويجي دلني يرده أيام ماركيس نيده ودي سياقه وانين لما حنيوضة أو إسكت عيا موريانته نيو ماركيس نكاس كرسي جيسي قيلي عن الجلين أنا قعدت سجن وحوي يهدي وإحنا لقينا جي سنة أيو ولا لو عبد قادر نور شامع حفالته والبضوء إذا كده أيو نكاس كرسي على الله فضة أيو دلني يرده أديك ما أنت كأجوبته يكون دل يدبجوبته codsigooda sida ah Cabdi Qadir Nuur Jaamac iyaga doonaya inuu ka soo dhex muuqdo xildhibaanada hadii Cabdi Rahmaan Cabdi Shakuur meesha uu taagan yahay hadii Mahad Salaad uu taagan yahay hadii Mooryaan ay joogto war Mooryaanta nin dhalinyarada digil iyo mirifle yah ka dhig kara ayaa loo baahan yahay hada ma fahmaysa waxa doontaan qorta laakiin soo celi Cabdi Qadir Nuur Jaamac digil iyo mirifle raba rag iyo dumar dhalinyarada u baahan lafta gareen oo dhalinyaran raba ee dhays dhalinyarada u ooman sidoo doona u xumaado Cabdi Qadir Nuur Jaamac dhalinyarada u ooman digil iyo mirifle xalaal waay Mooryaantu ka dhicinaya magaca digil iyo mirifle ilaalin warniyo ku soo darninkaas hadii alhaa leeyahay.
هدي رجير اللي يلا دقي اللي مريح لاد دل يدبل أتكلم هذا هدي وح أم أدنى جم قليسي هدان هاي ملايين ت اللي يرضى ميلا هدان هاي دل يدبل عطسين وعبد القادر نور جامع إلا سعودي قوة كله دردر دارت بكاس وحوي هاي بان نقانا كاسي وعطسين هذا بولا ليال دور ونكسن دنا عصير بيقوله وده هاي أيان إذا لين هاي ده هبين بيكوجر كرام الدنيا ده قف بوا وقتي لما أنتيني وحن إذا لين هاي فهد ياسين مصابح إنسان وش يجي problem علين كروي وزير كبترول كا إلين مرك اللي جي ما ده واحد برصيص مصابن ده إسحيحيو وياي هاي نكيري قربهار يقدر لو جوجين ما يدور شلا رالي قرين مديبي دني بواساسو أسعدايان إذن داني ما أسعدا جمال كرسي جيسي ديقا ما نقضي هيران قرحي كدعي كالا الدراق ايا رمشاي النرول يجيري للي ياي لكن سيدو قد داو عمي ميدين شاكنا سيد داران لان قفك بني آدم كادي أفكو قدين عقو أحان ياي قو آن very danger ويا warbixintii October 8deeda 2020ka xildhibaanada digli Miriflow war heeddeg deegaanadina u hadla dadkiina u hadla nimayo daba dhilifnimo kursi in la idinku soo celin doona sugina nimayo gobolbaad matashaan dawladda waxba la isku darsaday miskiinkan Muqtar Robo ka aamusnaanta ka aamusantiin adinka ku fadhiya hadhowdi adinkana kursi ma heli doontaan badankiin sida aan dhahayne ma soo baxday وقال كان مقال كحيد الكرة دينا لك لقاط ورحنت أنا الدمر كان لو دايو دردارن كانوا حوي عمل كان إلهي درتي سوقبو محايا لميك هذا عمل فلس الدرادي إب وأركيا صهيدا نبتص صفرك ووديري هاي حمول كان إسكير صوت تكابد الله فولي دونا ميت أدقويا ولا ريال نفط عن ضعيف كان ليسو ديبي ليس مصيني هدي مقال كان مقال كحيد الكرة لك لقاطه بلنت أنا ذو حوي وساوث ميديا كوبريشن إذا كنت جيسه إذا ما لقيت شنطول فردوسه